waxaan ahay nin doobo doonaya aroosoo dunyo iyo maal iyo dareere geelo daadeeduna ma yaro oo dareen baa i waaro waxaan doonayaa naag wariya haynaar bal war war alxamdulillaah ama heerki ka war war heer waa iska wacnaaya alxamdulillaah rabaan anagana waa nabad qabay aad baa loo fiican yahay war heerde heerkan reer jaani ma garan ha reer jaani baa anigu waxa u joogta gabadh warkayniga mid gabadh dhaaftay ya warkayniga da heerkan shirayni ma nahay deedeen seeni sagaal gudoodood bay dhex yaalay yeelkan qaba inay dhex taalay heerkan seeniga daaniyo mid walanta war ilaa gabadh baan anigu ka macal fili ku inaad ka rabaay waxa culadooda iga galay kabar hadii aan gabadh amarkan ka guursado nabad caadi bayna dhex marta ee gabadhan aan rabe leer heerkan guursan ma yana guursanayid war koodi waa gabadhan aan rabay inay u wadi dhasho haye gabadhu ma isafqaaday dimaalin baan salaan haye hal maalin haye gelinay halka waxa ay ka cilinaysay ha haystiraan sarag haystiraan bal waran ismaana dhaafin laakiin aad imi ka ila tagto oo warka cad kan aad la meeraysan halkan aan ka gaymin kan soo dhaaf arigoodi ha diin waabad aragtay wajada hilo dhungeel ka timaada maar ha wadadan qarkeed bay ka joogay koobta xagee ka xig ta dheegan yir baba ka soo faanis ku isii haa timo tagna war gabadha uu tagayna deenugu ku ciin inaad wax doonayo gabadha wuxuu nagu la akhri war aad ugu waxaan ragu akhriyo ragu alla waa na baray ina marinyo de alla weyn ina is ilaahay ma fuduude ina marinyo marinyo gabadha war gabadha aad nagu daayo ina ayaar he arigina mid allaaley meeran faarigina garmaay khabaran khabar dami erik lay gale ma qadsoon ba qarimaay hey hey hay dawaa wadan ku waa dhawriyan aamina ma hada ma ku soo ka wardameerku way muuqdaa halina way muuqdaan arigina way kulli arig cadaankiisa waa muuqdaa deen wada jooga warmahay ilaahu naastir rabbiyo ilaahu naastir hey hay dawaa assalaamu alaykum السلام عليكم عليكم السلام نادر سكور خير نادر الحمد لله رب العالمين فرمو دوهدا اللي قبل انا خبيت يا انا ولال ايه حرا يا ددكو ما اسكو عني والله انا الحمد لله ونو ناقصنا نادر ايه انتو الصوت هاي ان وحارغي ولال سو غاد ما ما انا ولال حمي دارك ما انا ولال قبل دعوتك وديبنيو وريا هاري لاين way magli meel alla meelo ka bilaaw garan waye bilaaw awlaa bilaaw salaamu alaykum walaal haa alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin inaa waxaan kula nimeynaa arnima sheeka tagabaan idinku haa reer ma tihiin reer halkan yeelan ho reer faarax la reer qasax miyad garanay walaal ana reer qasax reer qasax ina yaranagu ma galle haa reer hasan onagu nah haye marka sheeka tagbaan haye ninkana waa inaad arkay waana ninka heerka laga dilo maanta hadii heerka la isdhaahin ka soo dila waa ninka laga dilo kaliya laga dilo heerka haye markaas inaad arinkaana waa aragtaa waxa la joogaa hada waqti badan ma hayo inaad arinta meelahaas la joogaayo halahaas la joogaayo aniga san la joogaa kowde haye inaad maxay tooyeen warra taagin lagu ma dhameysto marka hayno aad inaad arme kale inaad mar kale intaas u maayno hadalkun kale hele warka unaynu kale hele dunidan moobalana waad ogtahay moolad wadamadan waa sabaradana dhan waa iska bilaateen haye moobalada in mashquul miran iyo milaba heli kara miran bay ku waashaan haye markaas inaadeen he ninkaas aad aragto arur uu aabahood yahay ayaad adna hooyadoo tabaan u maleenaya ka udeynaadeen haygu qoslinaadeen ay dhigayso hana la yaabine markaas inaadeer waxaan doonaynaa inaad wax nala qabato aad hawsha wax nala qabato oo aanu halka aynu ku amaqaadno yaan bilaaba oo kula taynaade ee taynaadeer maxuma ka wadee haye ee taynaadeer dadan gabadha dagaysanahay haye ee xoolana waa la joogaa haye maxay heeto ee af Soomaali nin uu yee badiyeena ma dhameynin nin yareen waxba kama tagin waaru ninku hadduu guurto yahay inaadeer nuu u yahay oo deexiga hore hadda inaan waa guur joog
صح والله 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 عيال لقمة قاره حتى درام بحكوا طاب تين هذا معاد عيال لقمة قاره رقصوا عيال توم تقد تين هذا عاره تين هذا وده شو بنه كالي هذا بري حكا ده قوم راعي هنا هذا نبلسون كالي قبرنا أردي شام حي قوي بس ميل سكان برينسا سان داو قال قبر كم مدد سيد كو أياد كو كل دريرنيس ما دي قبرنا يرسيني أمي أنا دوب كي شجعني قبرنا هنا يشه وحبك قبرنا هو قلني هنا قم مريو أنقصنا قنا وين هنا لا بلنتي أريا، وكسر رأي رير كالكنة، هذا وكر رأي، كريت مرانا على ذا، وكيس مع الديرت الدجنة، ديرت دوده وكريس مع الدجنة، وكر وعن، والدجل في عنه، لا يحول أوره، والدجل حول أوره إنه، كده سولي، ويا أرجو عني، كده سولي، كده هس، كان ضعف ماي، ضع اللبا، رير كان ضعف. ني والكان عليك وحرين شري حردي جيل وحتوى سكوا وضل تياري قنوات حردي أريو ولا يبلي ودقل في عن أني محيوك على حدا لذي ذي دير تورك وقلا شيء يالك يالك نقول قوات يا هامي بن دوني هذا به تنو حريد يجيله يو ثاون ماي تلك على لب لانك سوق هران هامي دون هامي